Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishii tobanaad dhammaadkeygii sanadkii horeen soo dhaafnay 2018 waxaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti yimiday oo xaflado heesaha ku qabtay caasimadda dalka Jabuuti iyo magaalada Cali Sabiix. Abwaanka da'da yar ee loo yaqaano Maslax Saciid Dubbad oo kasoo jeeda beesha Ciise ee ka tirsan Soomaalida yarkaa yar oo u dhashay Dirdhabe magaalada Dirdhabe ayaa xaflad ku qabtay heesaha baraarujina magaalada Jabuuti iyo Cali Sabiix. Waxaa ka mid ahayd heesahaasi hees ugu magac daray Ciise Bulde. Waa heestii Ismaaciil Cumar ka cadhaysiisay ee Ismaaciil Cumar uu ku amray in adeerkii ninka haysta ciidanka madaxtooyada Jabuuti ama gaarda Republikaanka loo yaqaan afka qalaad inuu Maslax Saciid uu qaado oo xabsi guri kaga dhigo magaalada Carta isaga oo ku eedeynaya inuu ummadda kicinayo qabyaaladda Jabuuti la soo galay. Arrinkan waxaa daliil niiga ah oo markhaati niiga ah Ismaaciil Cumar hadalkiisa isagoo khudbad jeedinaya 1dii bishii 11aad 2018 waa maalintii uu xabisay ama mustaafiriyey Maslax Saciid Dubbad toddobaad kadib isagoo ku tilmaamaya inuuna dalka Jamhuuriyadda Jabuuti lagu ogolaanayn qabyaalad iyo nin u halgama qabiil. bal nala daawada waa kan hadalkii uu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. waxa aan kaga dambaynay 17 sano miyaad garanaysiin Afrika waa qabyaaladii situ wax kale maahan ma imika la nagu soo celinay imika miyaa la nagu soo celin no khat ahmar meesha maraya khat ahmar ayaa maraya ninkii dhaafay aku tala galo isagu inuu dhibaato wixii gaaray isgaarsiiyay maxaa yeelay muqaddas weeytaas midnimadu iyo la dagaalanka qabyaaladdu waxa weeyaan waajib muqaddas. cidna ka yeelimayn uu doonay ha noqdo cidna kama yeelino inuu dadka kala furfuro inuu dadka qabyaaladeeyo inuu waa iska jiraan oo ma dheeraba ninka qabyaaladda jecelow way jirtaa meelo aad ku faanaysid ood baal u gashanaysid haddaad doonayso waa ku tilmaamaynaa hata xagganse maaha qaysi xaggani maaha xaggani ummad baa ku nool reer Jabuuti la yidhaahdo cizi iyo sharaf ku leh dunidana lagu yaqaanaa. Haddaba 6 bilood kadib markuu khudbadan jeediyay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ku casuumay Jawaar Maxamed oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya. Ninkaasi wuxuu ku asaasay dalka Mareykanka 4 sano ka hor idaacad loogu magac daray Oromia Media Network oo sidata magaca qabiilkiisa una halganta danta Oromada kuna baxda luqadda Oromada. Haddaba ninkan uma halgamo siyaasad dimuqraadiyad iyo dal uma halgamay wuxuu halgamaa arrimo qabyaaladeed iyo halgamaa wuxuuna u socdaa uu u taagan yahay siduu qabiilkiisa Oromada uga kormarin lahaa qabiilada kale ee geeska Afrika ku nool. ninkaasi dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar wuxuu ku casuumay 19 bishan afraad ku jirno 2019 isaga oo kharashkiisa oo dhan Ismaaciil Cumar Geelle uu qabo. ninkani waxa la socday ciidan hubaysan oo dhar civil ku labisan. ninkani nin siyaasad ku jira ma nin mas'uuliyadna ka hay dalka Itoobiya ma waa nin shiciba wuxuuna u halgamaa danaha qabiilka wuxuuna ka hadlaa arrimo qabyaaladeed. haddaba tani waxay nii cadeynaysaa Ismaaciil Cumar Geelle laba wajiile isagoo ni tusaya wajigiisii saxda iyo nii cadeynaysaa arrinta dhacday bisha afraad ee sanadkan ku jirno ka dhacday Jabuuti. waxay markhaati niiga tahay Ismaaciil laba wajiile wajigiisa saxda ee qarsoon inuu ni tusay.